وزارة ريمها قدها جبلان يهيا دبش عاس اي تركيغا ايا كودا هادلي خيبين تدديق حولو النول اه او اي هيا دو قطة لغشي ان لو تحييو يو كدبنا لو خيبيو داد كدن يرتاه اي كنو المقالتا كسمايو وزير كوزارة ريمها قدها فدرال كيو دبوشيسيين تا جبلان محمد ورسمي دراويش ايا حفيز كي ساكو خابلي وفدقان كسعودي هيا دبش عاس اي تركيغا kulanka waxaa wasiirka ku ehelinayay wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo markii uu soo dhamaaday kadibna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubaland Maxamed Warsame Daraawish oo faahfaahiyay waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay waxa maanta farxad noo ah in ay booqashan noogu yimaadeen walaalahan wafti ka socda walaalahan Turkiga waftigaas oo Kismaayo soo gaaray shalay waxayna go'aankoodii ay ku soo safreen u ahaa in ay ka qayb qaataan faraxa ciid al-adxaaga oo ay keeneen mucaawino ay siinayaan dadka islaamka ah ee ku nool geyiga Jubaland gaar ahaan jubada hoose magaalada madaxda ku meel gaarka ee degmada Kismaayo waftiga waxaanu isla garanay inaysan mucaawinadu intaan kaliya ahaan doonin ay noqon doonto mid joogta ah ayna ballaarin doonaan gobollada oo dhan gaarsiin doonaan anaguna waxaanu ku soo dhaweynay sidoo kale waxaanu ka discuss kareynay arrimo badan oo la xiriira dhulkanu muddo saddex xilal oo isku xiga oo waayay roobkii dadkuna aad u rafadsanaayeen inuu u baahan yahay mucaawino intaan ka badan iyaguna waxay naga balaqaadeen inay mucaawidaan la soo gaari doonaan waxaan rajaynaynaa markay na soo gaaraan annaguna dadka inaan gaarsiin doono waxaan jeclahay inaannu halkan uga mahadcelinno dowladda Turkiga mucaawinada joogtada ah iyo walaalnimada ay la kor taagan yihiin had iyo jeer dalka Soomaaliya Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare Warbaahinta City